بروفيسور أحمد شيخ نور دعالي مستر أحمد بيتو أو كميد أها قولها دحي إحس بمعارض كوضاني إسلامر كاسين أها حبناها وقفر فرعون إحس بيقا وضاني أمتلك قبل كعقارن إيق قبلي أيا قبي أهم بشاعيي إنقو إسكع أسيلي إسلامر كاسين وكتاقي إحس بيقا سي وضاني بروفيسور أحمد شيخ نور دعالي أيا سيدا سي وحا وكشاقي شرج رايدو ومانتا كوقب تايهو تلبوخ إيق مقالة قبلي مستر أحمد بيتو وآرين تاسيكا الضياء أيا يري dad ka gudbada dad ka soo biiri xisbiga xisbiga wadani ee dadka waaweyn iyo taageerayaash ugu badan ee ka soo jeeda ibliyo murad jeexba ee anigu waxaan mar ku soo biirnay xisbiga gruubkii isbahaysiga waan ku jirnay gruubkii isbahaysiga xisbiga wadani ku soo biiray ee waxaan maanta ku shaacanayaa inaan xubinimadii iyo mas'uuliyadii aan u hayay xisbiga wadani ba aan xisbigii kabaxay professor ahmed sheikh nur duale ayaa waxa kala u sheegay halkiisa siyaasadeed iyo xisbiga uu ku biiri doono isagoo hoosta ka xariiqay in uu waqti haadirkan diyaar u yahay in uu dhiso musharaxiinta kulmiye muuse bihi abdi iyo abdiraxmaan abdullahi ismaaciil saylici maanta wixii ka dambeeya inaan ka mid noqon doono xisbiga muxaafidka ee kulmiye oon dhisi doono musharaxiinta xisbiga muuse bihi abdi iyo abdiraxmaan saylici professor ahmed bito oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyay sababaha uu waqti haadirkan keenay in uu iska casilo mas'uuliyadii iyo xubinimadii xisbiga mucaaradka ee wadani ee uu muddada badan soo dhisiyay isla markaasina uu ka midka ahaa kooxaha ugu meelka adag ee xisbigu ku leeyahay gobolka gabiley runtii waxyaalaan xisbiga wadaniyan maanta ugu tegay waxaa ka mid ah nimanka musharaxiinta madaxweynaha iyo maxamed kuxigeenku inay ilaa iyo maanta inay qaadan karin waayeen go-aan inay soo dhisaan guddida kaambeynka gobolka oo runtii ay niman badan oo xisbiga loo soo diray inay majarahbaabiyaan oo niman waaweynoo waalidna noo ah xilligii ay retire geli lahaayeen ay iska nasan lahayeen ku jira oo maanta doonaya inay iyagu qabtaan shaqadii xisbiga ugu hooseysay runtii aada u saluuliyey waan aada uga xumaaday maam in go-aan qaadasho la-aanta nimanka musharaxiinta doonaya inay dalka hogaamiyaan oo ka go-aan qaadan kari waayey inay dhisaan guddidii ololaha ee gobolka degli runtii waxaan aada ugu faraxsanahay xisbiga halkan aan ugu yimiday maanta dad fara badan oo aanu asxaab hayn oon waqtiyo hore ka wada shaqayn jirnay horumarka gobolka oo ay ka mid tahay ciddadii aaminow jaamac xabiib oo ah barasaabka ugu horreeyay gobolka degli geesta kale waxa ku ammaanay isla markaasina soo dhaweeyey in uu ka mid noqdo waqti xaadirkani professor axmed sheekh nuur ducaale xubno ka tirsan xisbiga kulmiye oo ay ka mid tahay marwo aamin aw jaamac muumin oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee kardi oo waqti xaadirkani dalka u joogta sidii ay kaalin muuqata uga qayb qaadan lahayd ololaha waqtigani uu ku jiro xisbiga kulmiye ee uu ku doonayo inuu mar kale ku hanto talada dalka axmed oo ahaa runtii aqoon-yahan aan tabaynay in badan aan naga maqnaa haddaanu nahay xisbiga kulmiye ahaana baalashii ugu waaweynaa ee reer gabiley ee ay ku duulayay xisbiga wadani axmed aad baan ugu hambalyeynayaa runtii in badan baanu tabaynay axmed in badan baanu wada hadalnay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka gabiley sici saleebaan muumin ayaa tallaabadani ku ammaanay tallaabadani uu ku dhaqaaqay professor axmed sheekh nuur ducaale islamarkaasina uu ka mid noqdo waqti xaadirkani xisbiga talada dalka haya ee kulmiye axmed wuxuu ka mid yahay oo uu ka mid noqon doonaa dadka runtii gobollada galbeedka iyo barigaba cod uga keeni kara xisbiga kulmiye maxamed xasan sheekh maxamed maxamed shuba gobolka cagaaran ee gabiley